Try, you can dance. Nanto. Si kastaba ha ahaatee, waxa ku balansanahay inaan ka duubo muuqaal video. Muuqaalkaas waxa haddana insha Allah aanu noqdo mid maaragtay oo hirgalo. Diyaar ahay. Waa baxa tiimkaas uga way imaadeen hadda hoos deganaa way isugaayaan tiimka wada shaqeynayno. Warle ma badina waa maya. Isku soo noqod wanaagsan. Banaanka soo baxay oo kale igu weyn baa soo qaatay. Gaarigan waxa ku jiro Sultan Siraar. Waxaan soo doonanay Starbucks Cafe. Waxaan joognaa mall la yiraahdo IOI Mall. Saajidan garabkayga waxa fadhiyo Sultan Siraar. Hey, magac miskin malagaan kule. Ku salaamaya saaxiibkii arimaheena. Maanta ku salaamaya. Maanta insha Allah waxaan duubaynaa videoga qarniga xaqiiqa ku shiday maan duubaynaa. Aad iyo aad. Haddii la raali ka noqdo. Yaanu Malaysia no sidan arimaheena. Xaal ku dhindhin. Waa dhindhin. Aniga is waxa aad ogaal aad heesay yaad magaalada iftiin ma leh. So waxaan dhahay barka. Ila joogin. Ola shuba ma'an male illa wad kama qante magaladu ifti warun lakin hada malaysia iftir maladu sarar naqdo mokuka sawjudina hada waxaan joognaa meel xeeb ah marka waxa raadinaa location maaragtay muuqaalka ku qabsana xeebtan qashin waay wayna qanac weysay marka waxa isku dayna ina maaragtay meel kale aradino hada waan imaaday location ki saxda ahaa ee aan rabay kilibka ujigis hore halkaan u qaban doona waxa laga yaabaa codkayga dabeel inay ku furanta laakiin inaan ma qashina rajaynaa waqti ma hayo waxa ka cabsanaa inuu roob imaado oo roob mimana roob aan taxi soo saaran diyaarna lagu dira waa isdiyaarinooyaa kamerad dib u xiyaar la xirtaa waa la rakibaa diyaariyay weer ka bantahay waxa halka dib baxbay waa hol galeenaa diyaarantahay idinka diyaar ma tihiin waay hada timkan meesha joog waa dad chinese ah waxay rabaan maaragtay inay qaadaan hees kamid ah heesta maaragtay Sultan Siraar iso noqo ya soo noqonaay waxa soo noqonaysa qofti soo noqonaysa waxa soo noqonaysa haysta maxaa la raadaa iso noqo ya waa ka chinese ka taa iso noqo bidhaa waa ka iso noqo af chinese shay aan faasayn waa iso noqo bujiko wadaa buqal ku wadaa dubnay waxaanu arsan qayb badan ka hada halkaan waxa ka dilnaa waxa aad u doonaa location kale halkaan waxa ka tagaynaa in waxaan aadi doonaa location kale marka sababta muqaalka ma la rabo in hal meel uu ku dhamaado ma la rabo waxa la rabo meelo kale gidsan kala qurux badan qado hotel uu halkaan la cuntayno yaa zinger typical aqua iyo xagaa cuntana waan imaanay in goobta labaad ee maaragtay muqaalka ku qaban laheen madintu sana markaysin meesha haa haa waa halkaan u jeedin
rabnaa inaan halkan aan galno oo video clip ku soo qabsano soo halkan way xaran tahay inaa gali karnaa soo weydiisana teamka meesha ka shaqeeyo soo warqad inaga soo saxay xaran si maragtay aan u galno meesha aad waan la furay waxaan la ogolaaday 10 daqiiqo bis yeah 10 minute only 10 minute 10 minute okay never mind fiir wa kamerada dhulka dhige okay masaxana barkinisi dadka marka beeraha falnaayeen waxa wataan yaambo aniga yaambada wataa try you can dance nanto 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 yeah dirga hooyada waxay raacdeen laakiin aan baa dirga miska ah yeah abang nanto Nanto. Me? Ari Mahena. Ami? Ari Mahena. Ari Mahena. No, say. A. A. Ri. Ri. Mi. Mahena. Mahena. Ari Mahena. Ari Mahena. Nanto. Yeah, Dida. Dida, yeah. Dida. Yeah, don't listen to this guy. This guy is Agnel. Come. You forget me lah. How are you going? Okay. Yeah. Thank you. Welcome. Wa mat santai. So time. Yeah, okay. So time kula. Oh shit. Baranadu. khudar ma rohayso khudar goobtan hadda joogna waa Putrajaya waxaan sugeynaa inta maragta ay mugdi kana qonayso soo qaybta ugu dambeysan duubeyna kadibna muqaalka waa gabagabeyn doona fiiri ima khal i dhageyso remote control ma haysataa remote soo qabso kadibna waqtiga buri gacantida waxaa ku sameynaa transition kule waxaa yaqaano inta editor ka taqaano hada tusaale muqaalka hada u jeedina waxaa ku sameynaa transition idinku hada halkan arkaysaan waxaa ku bedela view kale muqaalka oo socda iyadoo aan la joojinin ila fiiri waxaan sameyn doonaa kor u qaadi doonaa marka soo culinaayo meel kale noqonaysa okay diyaar mitin ko laba saddex kor u qaad muqaalka la haystaa ana transition oo gacanta lagu sameynaa laba waxa sameynaysaa meesha halkan leway iyo saan ay tahay kamerada kor aadinaysa kadib saas u dajinaysa dhinac kale muqaalada la duway waa laba video clip waa laba muqaal mid hadda la dhameeyay mid kale briyo bilaaban doona insha Allah adwa habeen saw jeedin muqaalku waa gabgabeen waa dhameeyay hadda waan bixinaa xaafadana adina kadib waxa sameynaa waxa soo baskareena blogger si kastaa taa hukumaad tii dabasho muqaalka dawladda dhameeyay waxa jira khara afad bashbash barqad ruux dooreen amar dheer dad suban waxaynu balanaa muqaalkan muqaal xiga waqtigaaga oo saacadda soo ilaaba waqtigaaga ka faa'iideeso